iyadoo saraakiisha gobolka Georgia ya ay ku adkeysanayaan in wax khiyaano ah aanay ka dhicin intii lagu guda jiray doorashadii bishii hore ka dhacday dalka Mareykanka ayaa kooxda sharciga ee madaxweyne Donald Trump waxa ay soo bandhigeen muuqaal naxdin leh oo laga soo qaaday senatarada gobolka taas oo ay ku sheegeen inay muujinayso qishqaawan xoghayaha gobolka Georgia Brad Raffensperger ayaa suxufiyiinta u sheegay maalintii Arbacadii in madaxweynaha la doortay Ameerikanku uu yahay madaxweyne ku xigeenkii hore ee Ameerikanka Joe Biden murashaxii ka tartamayay xisbiga Dimuqraadiga isla markaasina uu ahaa qofkii hantiyay codadka gobolka Georgia markii xitaa dib loo tiriyay xogayaha ayaa waxa uu intaas ku daray inay haboon tahay in madaxweyne Trump uu hoos u dhigo hadalladiisa rabshada ah isla mar ahaantaana uu aqbalo in lagaga guuleystay doorashadii Ameerikanka ka dhacday Trump ayaa aad uga fog qaraashada in laga guuleystay iyadoo dhigay siga golaha sanadka ee gobolkaasina maalintii Khamiistii waxa ay qareenka ololaha Trump weydiisteen inuu soo bandhigo marxaatiyaasha cadeymaha musuqmaasuqa doorashada iyagoo soo bandhigay muuqaal keliya kaasi oo ay si gaara u taageen inkastoo uu madaxweyne Trump bartiisa Twitter ka soo gelinayay muuqaalka la sheegay in gobolka Georgia laga soo duubay ayaa haddana munaasabad ka dhacday aqalka cad maalintii Salaasadii waxa uu u muuqday mid qiranaya in lagaga guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday isla markaasina ay midhadhal noqon waayeen dadaallo dhanka sharciga ah oo sameeyay waxaanu isku dayeynaa inaanu sameyno afar sano oo kale waxaan dib idin arki doonaa afar sano kadib ayuu yiri Trump mar uu la hadlayay dad uu ku soo martay qaaday aqalka cad wakaaladda wararka Reuters oo soo xigatay ila wareedyo ka tirsan xisbiga jamhuuriga wararkani ayaa sheegayay in Trump uu mar kale doonayo inuu isa soo sharaxo afar sano kadib isla mar ahaantaana uu noqdo madaxweynaha dalka Mareykanka hadalkiisani ayaa imanaya iyadoo xeer ilaaliyaha qaranka Mareykanka William Barr kaasoo ay aad iskugu dhow yihiin madaxweyne Trump uu maalintii Salaasadii shaaca ka qaaday in waaxda cadaaladdu aanay helin wax cadeyma ah oo muujinaya inay dhacday istabamarin baahsan sidoo kale kiis maxkamadeed oo kooxda qareennada madaxweyne Trump ay ka fureen dhowr gobol kuwaasi oo dood ka qaban natiijada doorashada Mareykanka ayaa iyaguna iskugu soo biyashabtay kuwa aan guuleysan Axmed Maxamuud Yusuf Television Kasab Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom